gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada mudane baashir maxamed faarax, labada gudoomiye xisbi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye, xubnaha saddexda gole ee halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo mahad dhammaanteed iska leh inoogu qabtay doorashadii isku sidkarayd nabadgeliyo, ina gaadhsiiyey doorashadiisa guddoonka oo lahayd hawsheeda iyo caqabadaheeda lahayd oo iyaduna si hufan inoogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddo xileedka golahana inay sidaa iyo si ka wanaagsan inoogu socod doonto insha allahu tacaala. Waxaan halkan jecelahay aan uga mahadnaqo shir guddoonkii hore uu hogaaminayey gudoomiye baashir maxamed faarax iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee waqtigoodu dhammaaday, aanna u duceeyo oon idhaahdo nasiib wanaagsan insha allahu tacaala. Uga mahadnaqo muddadii 16 sannadood ahayd ee qaranka u shaqeeyeen iyo howlihii mugga lahaa iyo baaxadda ay u qabteen qaranka, oo aan hubo inay yihiin dad resource ah oo aanu u baahannahay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda intaba oo aan meel laga maarmi doonin. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanu xidhdhow yeelan doonno hadday noqoto shir guddoon iyo haddii ay golo weyne noqotoba. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqayaa kana hambalyeynaya xubnihii hore shir guddoonka, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo saaxiibkay walaalkay Cabdicaziis Maxamed Soomaale oo iyaguna hadda fadhiya, oo aan hubo inay input badan ku lahaayeen waxqabadkii goluhu qabtay muddadaa dheer ee 16 sannadood ah. Iyagana waan salaamayaa, waa hambalyeynayaa, waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inay qabsoonto doorashada tan, oo ugu horreeya madaxweynuhu oo runtii ah odaygii dalka, oo ay ka mid yihiin golayaasha qaranka, oo ka mid yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ay ka mid yihiin bulsho weyntii Soomaaliland ee muddada badan usoo dhabar adeegtay inay doorashadaas inoo qabsoonto si xor iyo xalaal ay inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inaga caawisay doorashadaasi inay qaabka u dhacdo, oo ay ka mid yihiin international community-ga, oo aan runtii leeyahay waa uga mahadnaqayna wixii taakulo iyo gacana ay ku lahaayeen inay qarankan u qabsoonto doorashada muddooyinka badan laga sheekeynayey ee muddo dhaaftay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii saddexda ahaa, Baashir Maxamed Faarax, Aadan Xaaji Cali iyo Salabaan Maxamuud Aadan, ee maalintii dhaweyta ka odayeeyey hawshii doorashada shir guddoonka golaha wakiilada, oo runtii aan isleeyahay haddii aanay joogin wax badan baa inagaga xumaan lahaa, inay sidii wax u dhaceen ay u dhacaan wax badan baa inaga xumaan lahaa. Waxaana laga yaabi lahaa alla ma qadarini inay yeelan lahayd ama buuqaal xun ka u samayn lahayd oo ka dabageyn lahayd doorashadii fiicnayd ee quruxda badnayd ee laynagu majeertay ee inoo qabsoontay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashaas hawshii ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada saaxiibadaya ahaa ee na tartansiiyey xubnahaygii ku tartamayey intii codka na siisay aniga iyo saaxiibadayda halkan maanta fadhiya, iyo intii naga codaysay oo ahayd xaq dastuuri oo ay leeyihiin in qofku uu ra'yigiisa cabiro, ciddii uu u garto inay dan u tahay hogaaminta dalkana uu doorto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala maanta laga bilaabo waxaan ahay gudoomiyaha golaha wakiilada 28 xubnood ee la doortay oo aan ku jiro oo aan kala qaybsanayn. Haddii ay ka soo baxeen xisbiga xukuumadda, hadday ka soo baxeen labada xisbi mucaarad, waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doono dhammaantood sidaa la sheegayna raggu shaqada isku bartaan. Waxaana laga yaabaa maanta ragga isugu dhowina inay kala aragti noqdaan
ragga isugu fogina ay dadka isugu dhow noqdaan. Waxaan u tusaale soo qaadanayaa xukuumaddii aan ka tirsanaa, markaanu isu imanaynay 20 wasiir iyo wasiir ku-xigeen baanu ahayn, dad isyaqaana umaanu badnayn. Markii dambe kala xerxer ay ahaydoo inaba sibayso aftaqaanay Sacad Cali Shiro saaxiibkay halka fadhiya, waxaan u malaynayaa isagii Xuseen Axmed Caydiin 5 sannadood iyo 3 bilood baanu 2 kursi oo isxiga labadoodaan fadhinay oo labada nin aanu isugu dhownahay. Marka xagga golaha cidda ugu badan ee guddiyada ugu badan ka qayb qaadatana waanu ahayn labadoodaba, oo inta badan waxaa jiray guddiyada la magacaabo in gaaraba inta badan laga yaabi jiray inay u badato. Marka labadooda iyo raggay ka mid ahaa ayeen hay-ad cidda aanu guddiyadkooda qayb qaadan jirin, marka inbaa isla heshaa aragtida laga yaaba maanta ragga kala qaloonaya golaha wakiilada in qaybo aad isugu dhowaana ay kala durkaan, qaybo aad u kala fogaana ay isu soo dhowaadaan. Aniguna waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan oday u wada noqon doono, dhexu noqon doono, si siman ugu qaybin doono wixii dhex yimaada insha allahu tacaala, duruufahoodana aan ka warhayn doono, oo mas-uuliyadda isaaran iyo odaytinimadu ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku gadaaman mid kasta oo ay tahay anigu raacaya xadiidka rasuulka sallallahu calayhi wasallam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyati. Insha allahu tacaala haddii ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo oo goluhu furmi doono 8:00 subaxnimo inaanu noqon doono golo mid ah berri duhurkiina casuumaddii ugu horreysay 2018 xildhibaana aan hoteelka guuleed ugu samayn doono si aan u harmana isgarayno oo isugu soo dhoweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan isla falgalaan. Waxaan xogeyga guud halkan ka farayaa inay ka baxdo qaybsanaantii goluhu u fadhiyey oo maabrinta laga bilaabo ay alphabetical order u fadhiyaan xubnaha golaha wakiiladu, oo si ay isu dhex galaan goluhu oo ay isugu soo dhowaadaan oo ay u noqdaan dad walaalo oo shaqo u taalo, wixii ay isku aragti ka noqdaanna isku raaca, waxay kula aragti ku noqdaanna ku kala taga, ee aanay kala kaxaynin xisbinimo, gobolnimo iyo reernimo midna. Runtii intii hadda ay jirtay doorashada tani waxay bixisay image aad u xun bay ka bixisay golaha. Waxaan rajaynayaa golaha maanta tegaya markii ay dhacaysay doorashadii 2005-tii shir guddoonku qaabkii ay isu haysteen iyo qaabka ay u ilaaliyeen partylaynka xisbinada u ilaaliyeen innagu maynu ilaalin haddaynu nahay qolada cusub. Waxaana laga yaabaa innaga 3 xisbiba isku milbeero, qolo 3 xisbi ka joogta tirsanina xagganay joogta, qolo 3 xisbi ka tirsanina xaggaasay joogta, umana badnayn waxa laysugu yimi aragti uma badnayn. Waxaan saaxiibaday leey waa dhaliil inagu taallo maanta inagu taalla, waxaynu rajaynaynaa inaynu iska dhaqdhaqno, iska maydhno, oo aynu ku maydhno midnimo golaha dhexdiisa, oo aynu ku maydhno inaynu dadkii ina soo doortay ee dhibaatada badan iyo culaysyada badan saaran yihiin aynu u warwarro oo quduruufahooda la wadaagno haddii la haydo. Waxaan halka ka ballan qaadayaa waxa la soo ay sheegeen Baashe iyo odayaashii kale xiriirkii iyaga iyo xukuumadii kala dambeeyey ay la shaqeeyeen ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha in xiriir fiican oo dhow na dhex mari doono insha allahu tacaala, ma ciil qabno. Si kasta aanu loo ama jubreeye, rag ciil qaba ma nihin insha allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inaanu xukuumadda si wanaagsan oo dhow la shaqeyn doono. Si kalena aniga culays badan baa isaaran oo waxaad ugu soo horreysay maaliyadda saaxiibkay Sacad Cali Shire oo nimanu aad saaxiibana u nahay, runtii ixtiraam aad u badan mutabaadilina naga dhexeeyana, inuu maanta runtii laygu soo horreysiyo ciddii hor imanaysana iyada laftigooda culays weyn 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 bay ugu tahay. Waxaan rajaynayaa balse un baanu haddii la ydo waxaa xeeladaysan doonaa oo wada shaqayn doonaa aniga saaxiibka insha allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabeynayaa odayaasha gudoomiyaha xukuumadda gudoomka iyo xubnaha golaha wakiilada halkan fadhiya ee hore, insha allahu tacaala waa ogowde muddo kolli waa mehano ugu badanayaa goluhu waa golihiinii. Haddii aad golaha timaadaad cidina idina ribayso soo dhawaada, xafiisyada nala fadhiista, shaaha nala caba, biyaha nala caba insha allahu tacaala. Laakiin waxoogaa anaga laftigayga waxaan isleenahay ila waa niman cusubaan nooxoogaa daliilihiina iyo waxyaaba badan ayaan la arki maanu isleenahay iyada laftigeeda. Haddii aad yar dareentaan jirjiirda dareentaanna wax weyn ha u qaadanina insha allahu tacaala.
adiyat barakatu kumandaqiya sallallahu alayhi wa sallam wa baraka alayhi wa sallam.